culimada ansaaruddiinka Soomaaliland ayaa shir jiray oo maanta ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhaxmartay deegaanka Darar Weyne ee gobolka Sanaag culimada ansaaruddiinku waxa ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland ba u soo jeediyeen in si ballaaran looga hawlgalo daminta dirirtaasi isla markaasina waxa ay bulshada walaalaha ee wada dega deegaankaasi Darar Weyne ay u soo jeediyeen inay dhowraan nabadgelyada dalka kulankaasi waxa ka hadlay culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Caabi Cabdi iyo Sheekh Ibraahim Diiriye Bilaal waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Xeelafweyn tuulada Darar Weyne iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee soo noqnoqday waxaan u baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah ee walaala ah ee halkaa wada dega walaalayaal waxaanu idinku baraarujinaynaa inay Ilaahay ka cabsataan tilku waa kabaayirta dunuubta waaweyn weeye Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inaga nahiyey dilka xaqdarrada ah ugu baaqaynaa dadka walaalaya halkaa wada dega dilkaasoo noqnoqday inaa ka tanaasushaan inaa ka joogsataan inaa Ilaahay ka cabsataan berri ka maalin waa ka tegaysaan adduunyadoo reer hebeljiri mayse inaa Ilaahay ka cabsataan labada beelood ee meesha wada dega ee weligaa dagaal ka dhexdhicinay dilkaasoo noqday ha la joojiyo ciidamada qaranku way mahadsan yihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dabka shidaysa tallaabo adag in laga qaado ayaan xukuumaddana aan ugu baaqina waxaanu leenahay walaaladii ilaahay faafaqo ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi man qatala muminan mutacamidan fajazaahu jahannam maxaa ka weyn qofka qof walaalkii cabdi u dila abaalbartiisu waa naarta walaaladii waxaanu leenahay shaydaan baa maqlaysaan dad baabiil ayaa maqlaysaan walaalaa tihiin islaamnimada jaar baa tihiin isu seedi baa tihiin wada qaraa baa tihiin waxaanu leenahay waa haddii uga noqda annana saasaanu ilaahay idiin baryaynaa maxamed jaciir oo axmed warbaahinta qaranka soomaaliland magaalada Hargeysa